shalay waxay ahayd ayagoo isqarinaya oo dhudhuumanaya inay Xamdi Xaaj October u soo qoraan waxa tahay madhasho. Laakiin Xamdi markay si geesinimo leh u soo jawaabtay oo ay barteeda Facebook qoraal ku soo qortay maxaa dhacay? Si cad ayay u soo jawaabeen oo ay weerar ugu soo qaadeen weliba iyagoo banaanka iskeenay shakhsiyaad qaarkood baraha bulshada caanka ah iyo kuwa kale oo la yaqaano oo si bareera markaan u leh Xamdi madhasho ayaa tahay, inta ayaa lagu qabaa caruurta daato ruu dhashay sheeg iyo arrimo kale oo yaab badan. Shakhsiyaadkaasi banaanka isoo dhigay ee Xamdi mar kale ay u jawaabayso waa kuwe. kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada waa tabliiqii baraha bulshada walaalkiin Cabdulcasiis Riyali. Aalaba halkan waxaynu ku kulannaa oo aan idin hor imaadaa marka aan isleeyahay arintani ka tabliiqayn kama dhamma. balse marka hore intaan u gudbin qodobka maanta aynu ka hadleyno waa qodob aad xasaas u ah. Waxaanu jeclaan lahaa marka hore haddii aad nagu cusub tahay in channelka aad subscribe tiraahdo, isla markaana aad gambaleelka furato si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiib horey noola jiray oo nala joogana, waxaan ku leenahay mar walba kama maarano, laakiin muuqaalada aynu soo dhigno si share garay asxaab kale oo hor leh oo cusub ayuu muuqaalku gaarayaa. markaas waxaynu helaynaa saaxiibo sida adiga camal Saciim ah oo wanaaga qayb ka qaata. xogaa shaaxigana agtooga yaalla. aniga shaaxa sokorta badan ma jecli, shaaxiga sokor yar ayuu leeyahay, hal qaando oo tan yar ah ama qaando iyo bar. marka uu buuxo, marka uu haaf yahay koobkana, hal qaando oo kaliya ayaan ku shubtaa. marka la isku soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa arrin aan dhowr jeer ka hadlay oo maalin dhexdaas lagu sameeyey fanaanad Soomaaliyeed oo qaaliya walaasheen qaaliladan ayaa mar kale isla weerarkii fildarada badnaa, weerarkii qaawanaa ee wuxuushinimada ahaa, waxaa lagu qaaday lamaanaha Xamdi Xaaj October iyo weliba sidoo kale saayigeeda Naasir Cadceed, weliba iyadoo si bareer loo aflagaadeynayo. marka hore waxay ahayd shakhsiyaad si dhudhumashaha u soo hadlay oo doonayay in lamaanaha ay cuqad geliyaan ama ay dhantaalaan jaceylkooda dhaxalgalka ah oo ay ku yiraahdaan xaaskaagu waa madhasho, ilaahay hadda caruur lagama hayo, iyo qoraalo kale oo aad u yaab badan. marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan idinla wadaago shakhsiyaadkaasi inay ahaayeen kuwa isqarinayay, laakiin Xamdi ayaa qoraal waxay ku soo qortay Facebook-geeda, kaas oo ay uga leedahay inay jawaab ku siiso shakhsiyaadkaasi canaasiirta ah ee arrimaha aan la gelin ee familka dhexda uga jira oo dhowr jeer anigu aan uga digay oo aan dhahay war arrimaha lama gale, ka dhexbaxa waa ceeb. Xamdi waxay soo qortay si kooban, haddaan idin kugu sheego, waxay tiri eebba ayaa iska leh xukunka samooyinka iyo dhulka, waxay kala jeedaa Ilaahay subxaanahu watacaala ina abuuray, wuxuuna abuuraa waxa uu doono. waxay kala jeedaa Ilaah isaga ayaa bixiya, ayay tiri, owlaad wiilal isaga ayaa bixiya, gabdha qofkuu rabana wiilal iyo gabdha ayuu isku siiyaa. waxay u jawaabaysay shakhsiyaad isqarinayay oo qoraalkaasi u soo qoray, laakiin intaas markay soo qortay maxaa dhacay? ma ogtahay dadka qofka markuu xun yahay xumaantiisa isma qarin karo, waa inuu banaanka iskeenaa. isla qoraalkaas oo ay Ilaahay xusuusisay oo ay gabadhaasi walaasheena sidaa uga hadashay ayaa commenti ka bilowday, waana ka xanuun badan yahay hadalladii hore. markaas isla waxaan kala jeedaa maxaa loogu jawaabay. commentiga ugu yaabka badan waxaa soo bixiyay qof magaciisu uu yahay Layatini oo Lukian. waxa uuna qofkani leeyahay, Xamda na adigu madhasho ayaa tahay, isku xusho, madhasho ayaa tahay, weliba qosol ayuu raaciyey, dunida waxba kuma aadan soo kordhin, Ilaahan kugu dhaariyay isagu muxuu dunida ku soo kordhin karaa? qofkaas maangaabka ah ayaa soo qoray qoraalkaasi. Xamdi ayada qudheeda ayaa soo sheer garaysay oo markaasi muujinaysa inay ka xun tahay. qofkan kale oo isagana aan u malaynayo inuu yahay qof raga ee Moha Ibnu Faarax ayaa qoraalkii ka xanuun badan soo qoray. marka wuxuu leeyahay ninku siduu saa kuu sameynayo waa daalay, wax soo saar nama jiraan, ereyo akhlaaq darra ayuu soo qoray. waxaa la yaabaa dad fara badan ayaa qaarkoodna qosol u soo qorayeen, kuwa kalena inay ka xun yihiin ayay emojiga kusoo muujinayeen sida qoraalka idinkaga muuqato. intaa kaliya ma ahan,
أرويلا مدام قف دمر أي تهي دنقشة أي اللي جربي وحاقو قرن أرويلا محمد أم أما محمود أي نقرتا فرهان وحي سوقرتي ولي ماذا دلين وحيا بكال أي سير عسيسي ودو جدان إن الآدو قهد لمربو قف كالي أي إيموجي خسر أسو ساري ننكري وحاو سوقري ننكي رير هبل ولي سيدا حوليه وكال الله مره من ميا مركا كومانديا دا قار الواضو كالاتة وأجدان أينا وحا أي سوقرتي مرابا إنا قول إرادو وإقار كود أقلاق حما فرابضان أي كموغتا شخصيات كاس وكوة قرآن لحان اسكسو موجيي أسيب برايرا مركا قبل يحمد حاج أكتوبر هايدو أفلقا دينية وليبا إياغو أنكحشوني ننقف دومرا ولا شودا مؤمنات مسلم سيدو كرنا الصومالي وقلبي يذلي قانو إنه دومر تاي كما إيسان حشونين وحاس إيغا سيدران ولا الكود ناصر عد عيد كما حشونين وآنين أضيا أقيارا وذادا أوداد كبرالوجيا أريماه وراغنا كهلا إنت بلغا ما حشونين داد كنو عانو كلا آن ديه كرو واكومن ديكو ديغليال أما أفكو ديغليال ربا إني قويس دان أو ديسان أفكا إيكو بربريان إذن كغشا كي مايو واكوي قالي لدن كويسية وكوي ربلا شاياتا لكن قالي وانو هيليني ولو دنانيي قرآن لده هوس لغو سوقوري أيا لغو أماني وحينو أوش حسوسينا إن أولادو إله أوهايو ويسكا عافيسي وحينو كشاكتاي إني قدرتا ألي إيادات كي زعيمين تاها أي قرآن لده أسوه قري قلبي يدا أي قبوجين حدبا ويرادا نو عانو كلا أي أه قلبي باب إنتا إسلامركا أنا قفكا علوشي سلقو ديو معلمي يقدم بي وحي كسو بدنيين براها بلوشدا أنيقو إنتا بدن وان كتب ليقيا ووحان راه وركد شوغا عرورت إله أياها هيا عديقا نفسد هذا أي دقيقة داس عد نفسنا يسو إلهي أياها هيا كجان إيو معرتي داد إسكاكات هلغو خسر هلغو سو سارا قرال كاس وحاكو وين إن قبر الوليغا يكاليغا وعربا مركا ناصر عد عيد إيا حمدي حاج أكتوبر إنا مدلوه إسكادا أولادي إذنك ماذا أغين إن أدويداني لكينا يو إذنكو ما آذن أغين إن أجزقور سنيسان حدي آد أولاد هليسان إيا حدي كالي سيدو كالي ما أغذين إياقو ما أغا إني أولاد دلايان كوا قاركوت حدي دلاين إن كوان أي كد من كران للمدن جوجي كران ما أغد قدرت إله أيها هيا حمدا waxaan ugu mahadcelinayaa sida geesinimada leh iyo go'aanada ay qaadanayso iyo sida ay Ilaahay u aaminsan tahay Naasirna nin qalbigiisa shakhsiyad noocaas oo kala ay luuxi karaan inuu yahay ilama ahan sababtoo ah waa qof diinta wax badan ka yaqaana iimaan leh waa qof markaasi aan aaminsanahay in wax badan qalbigiisa u dhisan yahay laakiin shakhsiyadkan aniga laba meel ayaan ka fiiriyay qofka weerarada facebook qaada maalmihii ugu dambeeyay waxa badanayay in hal qof uu sameeyo dhowr ciwaan oo kala duwan oo laga soo weeraro oo laga aflagaadeeyo oo laga xumeeyo laakiin qof qof wax ka qaadaayo male aniga waxaan kula talin lahaa xamdi xaji october inay joojisaba qaad qaadka iyo macna u yeelka dadka noocaas oo kale aan asirta hadaladooda sababtoo ah mid ayaan idin sheegaya maanta arintaas si wanaagsan iga dhuuxa aniga aragtiyan leeyahay adiga aragtiya leedahay adiga aragtiya leedahay adiga aragtiya leedahay adiga aragtiya leedahay laakiin midan idin sheega qof kasta garaadka uu leeyahay in ka badan ma dhawaaqi karo hadaad aragto qof dhawaaqayo garaadkiisu dhawaaqa tusaale xoolaha iyo binaaadankaba garaad ay leeyihiin neefka bahaahinka ay xoolaha ah inta uu hadlayo ama uu dhawaaqayo waa garaadkiisa adiguna inta aad hadlayso oo aad dhawaaqayso waa garaadkaada kuwan garaadkooda ayay hadleen wax walba aan ku sameeyno garaadkooda ka badan ma hadli karaan inaga marka waxaan ugu haboon inaan garaadkeena hadalno oo aan hoos ku soo qorno aragtideena ku aadan sida ay noola muuqato in qof ama qoys dhisan qoraal loo soo qoro oo la yiraahdo xaaskaagu waa ma dhasho ma dhaleys ilaah ogtaas mugt laakiin in lagu dhirado anaga xumaanta inaan qalbiga ka nacno maadaama shakhsiyaadka qaarkood aan aqoonin sidoo kalena aan raado ilaahay ka cabso joog arintan oo kale dhowr jeer ayaan sheegay afaar internet lama galo afaaraha guriga amba qoyska amba familka wallahi in laga hadlo waa haaraan
waa ku celceliya habeenan sheega maalinan sheega galabaan sheega subaxan sheega idinkana ii danaaniya oo muuqaalkan sheergareeya aragtidiina hoos ku soo dhiiba sidoo kalena walaasheen aynu laag u saarno suulka kor maadaama si geesinimo leh ay u hadashay xamda qoraalkaas ay soo qortay aad u jeedaan wallahi waa mid aan jeclaystay aniga oo dad iska celin ah sababtoo ah moogtahay nacasnimo waaye in qof arrintaada iyo qalbigaaga uu jajabiyo gudahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa war waa tabliiqii baraha bulshada walaalkiina cabdilcasiriyel intaan dib u kulmayno waan idin jeclahay bye bye